يا ولد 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 يا
Why are you going to
لا انا شغل جيرانك بس وين خلاص انا ما كنت بقى اصلا مر مرتي ورا ممكن اقول جيران خول بركده قلت لنا ماشي ايوه حصل لك يعني انه عده انه سو دايما هي جبي جنبه ام كان كان بحماي انه كانت تجمين اللي كردي حاسه عندها كم شيء وحبك ما تشيل مش هو ميل وغوري تكري وغوري تكري اه ادنا دقي سن مني ادي انا سو شيء ادي فاهم اللي ادي سو تاك سنه تاني مراتون كبير يا شعب بشغلنا كله اغل كي تكري محنا صار انا كور وكي بورتقيس كمان كور كور كله كله يا حاجي باع لحم بارسني دينو قد نبغى هذا تمام خب حاسد حتى ما دبع ولا شيء ما كدنا تنيه يا بعدين ما صدقنا الحمد لله رب العالمين الله يبارك فيك يا ها الله يبارك فيك واصلا كوردي كوردي waxaan kuuri intii doonin ku jireen waasada aniguna miyad ugu toob miyad jilay ugu taqaan ma la ma weyn la gaadhay qasho ma kuuri dhigtaan oo fursan yahay tan oo fursan ka baxda laba dimka si laba dib out hasa kulay ma waasada ka dhayn muraad ba ka dhigay haye in istabki fushil kaan war maray waasada ka wadi geedna ciq ban ku sineey waasada u bax halkaas ku beeri halka halkaas ku beeri qamiyan fakh ka dhigay waa ka dhigayna war weey sarban kariyana sarban ka dhigayna ha waa ka dhigayna fadu ha tan de inaga soo geysay faamulay yo de kuwan xagga dambe soo tagay iyo kuwan jaarkeenaadi dadku haweenkayna ga filo bis kuwan ga filo ma naga filatay bis adiga waxa ku leeyahay axmedow dadka ku sheegiyay waxa ku sheegiyay adigu waxa weeyaan in adigu qaybtii u baxay iyo nimankii geerka ku xariyay guriga iyo qoladii aan ka fooqa ka dhisay intaas aan keenay aan ka keen waan keenay iyo nimankii istanbul waa diyaar nimankii in ku alemuniyanka ku xiray ma garatay ha keen ma garatay wax weey waa in la yaabo gurigaasi noo u dhisay weynaan wadan kaba ka dhisay waa sax oo la yaabo biyaanan ka dhiga ha waa sax oo saas ka dhigaya waa sax waa sax saako ay ku way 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 saasay roo hanaysa ha saasay roo hanaysa واصح بي غورغي ياهي وا غوري ناغي ميا زوارنت يا غورغي احمد وا وا سلاميا هاو شانو واد كو ادكيرسا مر هدا وخي سو دمايسنا وا هلا يا وا غوري نين باتاي نين بات وا سدا نين باتاي نين باتاي نين بورا بات وا باغي ها انا مري انا كات يا مينا غورغي تيغنا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بروك. والله خير أبو عشر. أنا عبد الله الثعيين. ها. أخير. روندنا. روندنا. أي. إنك ونوتر. أي. وحن سكن. ها. إنك وحن كتير يا جوري. شو لو كتير؟ إما كان إنك بالبان وستسوق على نفسك وحن قام بقاله. بالبحاجة. بالبان وستسوق على. بس كان ما أدري بشو هذا. بالبان وقبلنا. بالبان وقبلنا. بالبان وقبلنا. والبالبان شيء سهل وما نمس ساعة وقريت. وارنا ما. إلى تير قاضي. شو لما وقريت. ها. fagwa weyn baan nahay fagwa weyn ee dowladda ee dalka waa kara wala joogay bil baan ku bil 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 roto ruhatu koru bo chara chara ha waxaanu garan inaanu bil ku jira ninkaas meesha arigu waramo haye horta duru chaagi baa tihiina shaaga waan garso tabaa adeeyaha iyo xoorka iyo goodaadada iyo ee maxaan ku lahayay gelka gacmaadishta iyo gungumaha meen miskii ku jiray ayaa tihiin waan garsay isku guru baa tihiin waan garsay maalin baan aragu aqbalay iska socod ordo ma yeyna yara naga yar kaay sagal baa ma yeyna bishaa ku jiro bishaa yar ku jiro miyay ku qasbaysha bishaa oo ku qasbay waxa dhayl nin baa tuu haddii sagal socotaan ma nin baa tuu waxba ka gooye heer waxa ma haddii sagal socotaan sida doonto u arago sida doonto ka dhigo oo anagu xal waxan bunnay bishaas bishaas bunnay xal bishaas in loogu duro way he bishaa ma iga baahaya qasab weli waa yeesu ka yeeyay oo qabsi maanta ma qulay ka taayo mana lahayd waa siinaya ha ma qoran ku weyn anagu yamay waxan ku wuri waan arkaa imkana waxa tii waxaan ugu sii dafa soo kuma nal qoran imi kala hadaba wad yeesa taal kunil idin ka iga soo saari hadu anaga cid baad ka soo saari waan idin ka iga soo saari anaga ka soo saari anaga iga soo soo saari anaga wadiyo in isu kaygi isu kaygi waan ka inumari wadiyo isu kaygi
وخير محاشر راد الله فيا الله يهدي بالرب خير وصلنا على ما انت روان ما انت رويدك ما انت روان اي اي هو هي هي يروح على الحوشون دول لانه سوق بكبينا حوشي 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 حوشون دول هي هي حوشون صلنا هي هو هي هي حوشون صلنا قرقا عين سوق بين ما انت رويدك نيدي ان وصلوا لنا يا هي لكن هناك اشياء اخرى في المنطقه التي تتمتع بها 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 in of the other of the day is capsule, you know, with a whole half carcass of home. I have a chemistry to be a teen in a world of fooling, or my double day in Macaluan fooling. Like him, Wahale, and I'm going to come in the Maria. My house at Temple Shagger House at another. I remember about the son of a ten. Well, how soon? ninkii waxaan ku kuulay anagu gabadha lagu haatay bilbaan ayaan ku duray manka yaa bil haatay bilbaan lagu duray nabar kuulay ninka haye bil ayaan ku duray nabar kuulay haye waxa istabaahna gaara haye sida toobada ka dhigo haye waxaan ku leenahay arrinka aan buuronimi waad goonisa haa gudiban lema garo waxaan waxa weey horta deeg gudidi marka horba inay iga dayo xiga tali gelisa waxan in iyadu wax iska soo qorto demaha magarta kowradi wax weey horto ninkani waligi ba hagbilaysto halka geedaha ka guraniyo halka geeda ka hay baka gurmaaye waxba ka gurmaaye halka geeda ka hay ba le warnaba qana maqla horto hada gurigani imkan dhismo u dira dhismo yaan u dira oo geedal baaban isla ku wareej waxaan waxaan islaabada horta halkan dadada badde hadii lagu daro deenu ku kayelo oo deesu ka yela dad xagaajis war sagaal hawsanayee horta dhageysi war xuligaas war madaxa ibaga wax badan way ka galee war yaa kowdi wax weeye tee in bishna uu yuu xiriir iyo waxa ka galee la ma sidani shaqmad ugu daro ugu daro meelo bisha guri doono wax bilba ugu darin bisha bilba guri doono wax ugu daro waxa in aatee gur ku soo heleysa guraab guri waqa in wax weeyaan waltaan sidii waxa waa kiro wakiilada ayay anagu taasaban ku saaray markan nuunka ogolaysiin abaliikaad yeyay ku warooday wayayahay laga kale waxba ma hayaan aniga gabowbey karta aan ku sheegay aniga gambil bad ku jiray saadii ilaahay yidhaahdo haye waxaan hadalka ku leenahay laba jeer baan ku soo noqon haye labadii geed ba halka ka giileey in bad leedahay haye had ku haysa taad wax weyn ani horta guriga taa badan bay ka galay ee qarash baan aga galay guriga waa korinimadi war bal u sheega waanaga istanbarkiyo gurigi qarash kareenay geertina imikan baalaatis u soo rareeyna idinkuna waxa leedeen guriyaha kale gala oo ka bax miyaanu yeelayna waan soo saarnaa soo galma guriga gurigi martida adeero haa guriga ku jiray haddana Aqeen weela war waxa weeye mar haday noocaan noqotayo qodayaashigu waa weynaadeen marayaan waxa qoddu wuxuna guri yahay ee bisha ayna siiyeen ayaynu idin la qaadanay bisha ayna ugu jira arinta ayna ugu dhaqay ama yeela desla sida hadal waliba waanu ku salaamay yaa Dumarka halka ma wadiyo? Dumarka halka ma wadiyo? Yaa, Dumarka. Nanu weyn heena qodaya. War war runtii soo
حرف في حجك وحجك وحرف كل ما دخلت قد أخذ